dadka soomaaliyeed ha foojibnaadaan indhahooda ka hor. Nin nacayb maaha, nin jeclaysi ma aha, laakiin waxaan leenahay dadka mas-uuliyadda loo dhiibaayo oo dalka iyo danihiisa lagu aaminaayo ha laga fiirsado gadaashooda iyo khalfiyaadkooda iyo taariikhdoodii horena dib ha loo eego, malafyadoodii hore dib ha loo eego, meesha ay ka yimideen, waxay soo mareen, iyo mas-uuliyadda markii loo dhiibay meesha ay dhigeen dib ha loo eego. Dadka waxaa kaloo ka mid ah kuwa shalay soomaalidu inay ku kalsoonaatay, taladii u dhiibatay, ee taladii meel cidla ugu cararay, gaal hebelaa idiidan awgeed iyo ajnabi hebelaa isoo diiday awgeed, taladii inta dhulka u dhigay iyadoo shacbigii jidadka u taagan yihiin oo ay garab taageen oo taageeradooda ay u muujiyeen, xilka inta dhulka dhigay ka cararay. Maanta haddana soo qof cusub, dad cusub miyuu soo noqday dadkaas? Dadka soomaalida walaalayaal, caatifad maaha, nacayb iyo jacayl maaha, taladu maalin bay kula habboon tahay. Aad uga fiirso qofka aad muxuu ahay mas-uuliyadda iyo dalka aad ku aaminaysid. Siyaasaddu waa xal raadin, siyaasaddu khayaano ma aha, siyaasaddu been ma aha, siyaasaddu ballanka bax ma aha. Meel ee adduunka ka jirtana ma laha, adduunkana kama jirto, diinta islaamkuna ma qabo qof intaad been u sheegto aad uga baxdo. Waa ceeb weyn. Dhaqankaas dhaqan fiican ma aha, maxaa yeelay madaxweynuhu waxaa la rabaa inuu noqdo good example oo lagu daydo. Waxaan bedelaynaa dhaqankii siyaasadeed ee malaayiin dollar lagu baabi'iyey mooshin dowlad lagu rido iyo mid lagu dhiso. Waxaan ognahay waa caado xumo. Waxyaabaheenna, waxyaabaha dowladdan 16 sano la dhaqaaqi weyday waxaa ka mid ah isbeddel aan macno lahayn. Dowlad kastoo timaada oo aad doorataan waxay uga tagtaa meeshaan iyadoo howlo qabyo ka ah. Waxay uga tagtaa 3 ra'iis wasaare iyo sanad walba in dowlad cusub la keeno. Marka hal sano see wax loogu qabanayaa? Marka waxaa loo baahan yahay in arrintaasi wax badan laga bedelo. Dhaqanka ugu xun oo siyaasadeena ku jira wuxuu yahay quus. In la quusto oo la yidhaahdo meeshaa wax lagama qaban karo, xaaladan way adag tahay. Shacabkan dowlad ma rabaan xaqiiq ma aha. Probleemku shacabka ma aha, probleemku golaha shacabka ma aha, probleemku waa madaxda la doorto weeye oo dadka quus gaarsiiya. Waxaan bedelayaa dhaqankii siyaasadeed ee madaxda dowladda caada ay ka dhigteen in safarro aan loo baahnayn lagu sii socdo oo waqtiga iyo hantida qaranka lagu lumiyo. Waa caado xun, maxaa yeelay wasaaradda arrimaha dibadda jirta oo loo baahan yahay inay socoto maaha madaxweynaha inuu bishiiba 3 jeer baxo maaha. Sidaas darteed waa in la joojiyo dhaqankaas. Waxaan bedelayaa dhaqanka siyaasadeed ahaa in xil la iska saarin nolosha amniga xildhibaanada ee keliya la xasuusto maalinta mooshin loo baahdo ama marka cod laga rabo. Waa dhaqan xun weyn. Xildhibaanadu iyagaa keena madaxda, iyagaa doortay, iyagaa dhalay madaxweynaha, ma aha keliya marka loo baahdo, marka codka laga rabo keliya ma aha. Waxaa laga rabaa talaa laga rabaa, waxaa laga rabaa inay dowladdaasi ay wax ka dhisaan. Waxaynu bedelaynaa in amnigeenna cid kale ay nooga noqoto mas-uul. Macnaheedu waxa weeye wiilasheenna dhallinyarada ah oo askarta ah ma hanan karaan mas-uuliyadda amniga. Waxaan aaminsanahay, waa arkay markaan barnaamij ministarka ahaa, waxay u baahan yihiin marka la siiyo inay hanan karaan oo ay dagaal yahana yihiin oo geesiyan yihiin markii xuquuqdooda meel loo saaro. Waxaan bedelaynaa oo kale, haddii aad fursad siisaan oo aad ii doorataan xilka aan raadinayo hadduu Ilaah yiraahdo, in dowladdu awooddeedu ku cabbirso shacabka intay ugu adeegi lahayd. Jidadkan la xiraayo oo maalmaha oo dhan xiran waxa weeye waa qayb ka mid ah caburin. Haddaad ii doorataan, haddaan magaalada nabad keeni waayo, baabuurtu waa weyneyd, yaan gadaal ka geli. Jid la xiraayo ma jiraayo. Markaan shabaab ka adkaano, markaasaan baabuurta ku raaxaysanaynaa. Laakiin isuma keeni kartid. Adoo dagaal ku jira inay jidadku umadda ka xiran yihiin, dadkaad u baahnayd.
أرنتا وجمه يمسن وحيته والربع إلا فهمه سياسته وحال خادم سياسته خيانة معها سياسته بين معها سياسته بلن كبح معها مال أدونك كجرتنا مرها أدونك أنا كمجرته دين الإسلام كنا مقبو قف إنتاج بين أشيبت أدونك بحنا